daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatu maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan bal ku soo dhawada ciyaaraha ya maanta warkii ugu dambeeyay kamal daari waan soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri xalay wixii ku dhacay manchester city wixii ay sameysay kooxda arsenal ya wixii ay kooxda arsenal sameysay Allah wariyahan waa soo dhigatay bariyahaane ya markaas bayreen arsenal xayeen marna jiifan oo ay ku doodayeen ha ma aragtay saa soo laabanay oo bariyahan waa kacsanaya anaga wax way aryaah ya horyaah le briga bilaabo ya horyaah le briga bilaabo markaas bay dib u bilaabayaan inay u heesaan heeskoodii caanka ahaa ee ya tag tag sadane tartiib le intalaabsadeene tawfiiq waldeyre talaatada idba kooyaase wa markay dhihi jireen maxamed qadarow talaada idba kooyaase yacni waxay kala jeedaan markaan horyaalkuba qaadan lahayn ya tag tag sadane ya tartiib le anaga iskaga soconaynaa micnaha ha ya tartiib keena talaad idba kooyaase maalinta koobku qaadayna FA Cup-ka iyo koobka kale aan qaadaynana waanu dheereen bay leeyihiin qodobada iyo kuwa kale ciyaaraha maanta dhacayo Chelsea ay ku jirto United alla warbaaca oo meesha yaalla iyo kale iibsiga aan ugu doonayo cimada nagu tuura saxaabay subscribe-ka noo saara channel-ka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga soo gudbida barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkadu ay bilowday isdiiwaan gelinta iyo u dalbida aqbalaada jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo mis ballaaran oo 750% fadlan yaa laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursada inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga haddaba wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan waayahay baliyaah ilaahay amarkii ciyaarta ayaa arsan cumadeeda xalay haysa kara ilaa iyo maantaba yaa warta maanta yaa horta Man City horta guriga kama soo bixi karaan alla maxay kuwaa sunnah iyo nuhub intan u lahay ilaahu haday Man City cumad leedahay qabow baraf waa kuwaas yaa qay waligeed waa lagu garanaya Man City waa niman iska yar dhowhano waa laga hoos bixin karaa ha waa koox laga hoos bixin karo la garaaci karo waa iska yar xoog weyn mooyaane waa nimanka ugu jilcaan ee la garaaci karo weeyaan habeenkana barooni iyo baasbaas iyo ku jiraan baasbaas Arsenal iska dhaaftay shaqay u soo jeestay Arsenal habeenkana habeen labaad saddex darba lagu tuuro habeen 17 sood lagu tuuray noqotay Arsenal yaa oo ayba difaac lay ku jirtay noqotay Arsenal waa dagaalamayaan quruntii cidda tahayo waa laga yaabay Arsenal wallahi cumada Arsenal garabka lagu haysa karin marnaba lagu haysa karino kolay xalay Arsenal cumadeeda lama haysa karo waa soo baxday oo waxay u soo gudubtay ciyaaraha finalkooda u soo gudubtay oo FA Cup ka way xalay Arsenal iskeentayo waka Arsenal cumadeeda aan la haysa karino wax badan ku saabsan waxa yaari xal la ciyaarayaan eegi doonaayo kolay Arsenal laba gool oo wabayoon dhaliyay xalay ku soo baxeen Man City dii maskiin tahay tacbaan tahay bay dhaafeen ya Real Madrid way ku direen Real Madrid ay baa liiraadi kuwaan arkaysiin saan u jilcay nimanka niman xoog badan ma ahan nimanka dheedheeli ciyaari barooni ku jiraan baad wad garaaci kartaan caawa sa ciyaar badan baa jiri doona oo kubadda cagta oo idil guud ahaan isbaanarkii baa la ciyaarayaa iyo caawa Real Madrid baa saf loo gali doonaa ahay Real Madrid waxaa saf u gali doona caawa kooxda kubmaysa waxaa Madrid waxay ciyaari doontaa caawa 10 ka habeenimo lagana isbaana saf u gali doonta maadaama iyagu ay Champions League yiin lagana is waxay leedahay Madrid saf u gali inay yiraahdeen laakiin waan dilinay yiraahdeen balantaas baan ku qaadeynaa sababtoo ah waxaan rabnaa ay way heerkoos inay u dhacaan bay iska ilaalinayaan marka dagaal bay ku jiraan oo waxay leeyeen ku qasbanayna Madrid caawa garacno saf u gali laakiin waanan rabnaa inaan garacno bay leeyihiin qolihii barshe maskiintii may iyagu waa tacbaan kale baryahan waa marada ka dhacday waa inuu lixda maqran bay soo gelis doontaa iyagu waxa weeyaan lama dhafri karee dadka madaxa xanuunaya ya lixda maqran bay soo gelis doontaa war Messi oo gool yar haatsan iyo joog Benzema iska jir Barcelona waa lixda maqran oo Messi Benzema waxay haystaan 22 gool ilaa 3 gool baa kala jooga waa sanadka war Messi Benzema looga cabsanay ka war waa adagu hoos u dhac baa ku yimaaday ya waa wareeray adagu baryahan Barcelona waa ka wareersan tahay marka Barcelona waa lixda maqran halka Real Madrid iyo ganaas iyo ciyaartu soo galay 10 ka habeenimo Madrid baana saf loo gali doonaa ciyaaraha talyaanigu hadaan ku daro Inter Roma baa caalay kulan derbi weyn dhici doonaa oo ay ciyaarayaan Roma iyo Inter waxa lagu ciyaarayaa Stadio Olimpico waana 10 ka habeenimo iyo 4tan iyo 5 daqiiqo ciyaarta soo gali doonta ahay waa ciyaar kale oo weyn oo caawa jira laakiin Ingiriiska ciyaartu ugu adag waxa weeyaan caawa
رير رير تشيلسي رير يونايتد وحالي أرسنال تاجري معنى وحيس ليه ما تقانا ها أرسنال بار نوتش العام لكن أرسنال شان حالي أركي والله بلايات دالباريسان أرسنال بلاي وعوشوهيان يا بلاي وعشوهيان عده وصادق تنبريهان وعمال لك بقى بكرة عده وحيلي إن أرسنال بقى بيجي العام وغرايو أرسنال ليه محمد قدروا إسكرناف تتكو حماها لهذه ايغا اركي دونا كلي عاور تشيلسي بر ارسنال يربا متخانني سو بحال عاون بهذا ني دو فيرنيا اسلي ني هو ارمي بنيو تشيلسي با ايدي روتا يا عمل يا ويس لي هو دريم يا اريغا ام و حسلي خاركود ور مانشستر با نورون ما هي تشيلسي با نورون بيس لي خاركود مانشستر با نورون ميدا سو بود ور لبدو وا نوروين بيرا وان ون وان غراخ ليه با اف سي مو تاي وكا عدي وكا ماركا عاو و خيارتي سو غلي دونتا مانشستر يونايتد و تشيلسي خيارتي و خي سو غلي دونتا عاو 10 كهبينن بي نو سيده دهبينن بي سو غلي دونتا وا سيده دفينما بي سو غلي دونتا يو خلي خيارتو تنام اي جيري دونان توتنهام الى سربا عاو عيار دون لخدم قرنو مانشستر تشيلسي با خيارتي ايش بي كو هيان لبا ساع كور عيارته دو با لعياري دورا marka رر تشيلسي iyo رر مانيونايتد buu doonayna caawinay ayagoo isla ciyaaray bay hada natiijo wanaagsan waxay ka rajeynayaan Leicester inay kufto bay rajeynay marka Tottenham la ciyaarayso Tottenham wax balaayo way dadku isaga dhagaanay ya marka waa horyaalka weeyaan taa Super League weeyaan Tottenham iyo Leicester laakiin waa waxay ciyaarayaan caawa FA Cup ka laakiin la rajeynayo halka ku jirtee ee u soo bixida ciyaaraha Champions League halka ku jirta marka caawa halka waa la isku hayaayo oo waxa weeyaan Manchester United iyo Chelsea ba ciyaari doona kullay waxay ciyaar soo galay doonta sideeda runtii caawa Manchester United marad u cishataa nimayo saacad weeyaan Manchester United bugeedo ku soo qorto war anagu yaa qaymaan kasta iyo Chelsea naga horkeeran iska gargaracnay amal aan ka badine walaanu kamal daariga ku aqaanaba waxa weeyaan Chelsea waxay leen caawa maya waa ka Romero xarkud xiliga taqaan arma caawa laga badiyaa amal ila dadka maanta dhay amal uma raaci karnay laakiin Bruno inta ka aqaan ku sheegaya Bruno inta ka garanay ku sheega horta Chelsea waa qatar badan tahay wala laga yaabo inuu caawa garac waa laga yaaba Manchester rutiir waxa uu aad u qatar badan bariyaan farahay ka baxday rutiir waxa uu aad u qatar badan laakiin Bronigan baan ku sheegayaa macnuhu kama dhigna Broniga hadii koox bariyaan saddexda Charles ugu dambeeyay soo garaacay caaw ma loo afareyn kara ma ka dhigna macna walaa afareyn kara Broniga ma kala garanayo war cidan Chelsea waayay war cidan saddex jeer hore la soo garaacay war uu imaamad oo maradu cili ma garanayo Bronigan waa ugu daraha duur waran Bronigan waxa uu garanayaa war wan calamu geedkan war cidan waa Chelsea saddex jeer ba marada laga soo riday war magaalka ka saarin war Manchester United iyo Real Madrid kiisan ku kicin oo yaani magaalka ma la ma garanayo magaalka laga saarin Chelsea saddex jeer laga soo garaacay waxa macquul in la garaaci karo Sterling ay badiyaan inuu macquul oo maxay la bruu igu xog badan tahay waxa laga yaaba caawa idinka noo fafagtay idinka noo bootay u dulqaatin Real Madrid waa laga yaaba laakiin Bronigan waa kamal daari mar waxa jirta dhaahay ama lagu raacayo oo laga badinaayo le oo laga badinaayo le oo laga badinaayo adle lagu tumay baa jirta arso wada artay xaalay 7 ciyaar kadib ay badisay oo City guldan ka soo gaareysay marka kolay waa ka ciyaarta weynay caawa laakiin saadaashu waxay tahay ee la saadalinay Manchester ay badin karto ha ciyaar kasta waxa aadan bay leedahay labada ciyaar la soo dhaaf Arsenal ay la ciyaaray City Liverpool Arsenal Liverpool baa u cadadeed tagal man City baa u cadadeed xalay ahayd caawana wax loo Manchester ugu cadaad sida Bronigan waa sida ka ah laakiin wax ciyaarta ka dhaxdici doona cidna ma oga Manchester United ayaa Chelsea laadkan garaacday saddex jeer bixlaadkan garaacday yaa laba jeer horyaalka hore gada loo maray Chelsea marna waxay liiga ka habka hadaba kooxda qura ee taariikhda Chelsea afar jeer garaacday ma taqaana waa isla Manchester United sanadii 2012-2013 macnuhu Manchester United way jeceshahay kooxda kubadda cagta Chelsea sharar Manchester United wuxuu ku badaysanayaa ma taqaana ya wuxuu ku badaysanayaan Leeds markii horeal ku soo laabanayso wuxuu xiraa ma taqaana hayay Chelsea United kala hayaa horeal ku soo laabatay macna waan idin jecel hadda reer Chelsea tiin yun Manchester United la cabsanayseen Leeds United baa timaad waa leeyahay macnaha magaca United waad ka arkaa gaxdan baa la leeyahay oo sababtoo ah saddexda jeer markaan la garaacay Manchester United ee Chelsea garaacday horena way u dhacday hore Manchester afar jeer bay u garaacday ee kooxda Chelsea marka Chelsea saddex jeer bixlanaadkan la garaacay laba horyaalkii halliga kaabka marka taariikh horeba u dhacday Manchester United afar jeer waa kooxda kaliya taariikhda Chelsea afar jeer garaacday waa Manchester United 2012-2013 waana waa markii afraad oo xilira oo labadan kooxood ku kulmayaan waa xilciiradka afraad oo ay labadan koox ku kulmayaan FA Cup-ka hadaba blue ba quarter final-kii 2012-2013 badisay final-kii 2018-2019 blue ba badisay United ayaa iyo badisay wareegii shanaad ee marka Chelsea laba ciyaar hore iyaga FA Cup ka badinayay kuwa kan United ah hal jeer bay United badiyaan waana ciyaari wareegii shanaad ee FA Cup-ka kuwa ka bay ahayn United lagu waxay doonaysaa toddoba ciyaarad inay unbeaten ahaato marka ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Chelsea kharigan oo lix ciyaarood oo hore labadan dhexmaray Chelsea marna kamaan u adkaan United toddoba ciyaarood bay doonayaan qarniga waxay doonayaan kor weyn inay sameeyaan United baa u ciyaareysa kulankeedii 30aad FA Cup-ka semi-finalkiisa
ogowna Manchester United waxa ay la siman doontaa rekordka Arsenal ee xalay sameeyay 30 ka sama final laakiin Arsenal ayaa iyagu xalay waxay noqdeen kuwa gaara finalka tartanka koow iyo 20 jeer Manchesterna caawa sidaa ay u socota horey Devils ayaa finalka gaaray 15 kamid 17 FA Cup sama final ugu dambeeyay ciyaareen ogowna Manchester bari waxba laga qaban karo waa 19 ciyaarood kuwa unbeaten 14 way badiyaan shan bareejo markii ugu dambeeyay oo Manchester garaaca waqti dheer baa ugu dambeeyay record aan kan oo kala maynad ay unbeaten iska haatana waxa ugu dambeeyay 12 markaas oo 19 ciyaarood ay unbeaten hayaan hadda waxay marayaan 19 ciyaarood ogowse laakiin Chelsea waa kooxda ugu qatarta badan FA Cup ka qarniga kan qarnigan aan ku gudu jirnay 12 waa kooxda ugu guulaha badan FA Cup ku wayan qarnigan kalibiliga kaliya baa laga hadlayaa oo Chelsea qarniga intan ku jirno waxay yimaadeen 8 jeer final bay yimaadeen iyagoo 6 jeer ku guuleystay tartankan jirud baa aad u jecelo ka dhaliyay 15 gool 8-20 ciyaar uu ciyaaray 8 gool uu caawiyay kolle wararka doona caawa waa ciyaar runtii aad u adag oo Manchester iyo Chelsea aad baa la isugu feysteen iyo caawa 8 oo ciyaartii xalay beenta alaleeyay ciyaarta caawa ba ka darantahay maxay la laba dhinac oo waaysaaya balaayi ah runtii horta labadan dhinac u baahay weeyaan ma sida Man United oo kale bariyaan uma khabuubsan yaani uma madax dagsan nimankaas waxa Man City waa dad lagu hoos bixi kara laakiin nimanka inta ka iman doona caawa wallahi Man City Arsenal iyo Real ma galan kuwan inta ka imanay kuwan waa baahay cad oo hunguriyo baahiyo baahiyo koob koob u baahay bariyahan inna karno waa qaban waraawna waa qaban nimankan sida City oo kaluma qaboo banaan iska jira City baa iska qaboo amoyaan oo baraf ah nimankan niman halis badan weeyaan caawo meesha ka iman doona war arki doona kulay caawo kulay marka waa kaayo ciyaaraha jiray weeyeen kuwa kaayay bal maxaa laga yiri ciyaaray xalwan eegi doonaayo kulay reer Arsenal maanta madaxa u degano Balfiri war xali Luis iyo Mustafi wareen iyo kuugu baahlooyaan ka war marka caayda ka badis ciyaartooga difaac aad ka badiso David Luis iyo Mustafi yaa furiga markuu xanaaqo waa kuugu fiigaya war xali waa laga yaabay be meel walba dhaaf way kubada 18 June Luis ayaa roosa qaatay ciyaarta City yaani ay badinaysay toban isdeedii ayaa June bay ahayd markaas 17-deedii July 18-deedna Luis ayaa shabaq islaashay Man City-na gool dhan u diiday wuxuu leeyahay difaacadu inta badan cambaare waa iska cambaare u leeyahay wax kubada cagta ka dhana wax kamida marna lagu caayo marna lagu amaano Guardiola waa markii ugu horeysay lagu waxa lagu leeyahay tartamada yaryarowga Ingiriiska laga dhiga ee FA Cup iyo League Cup guldaray ka soo gaartay muddo 880 maalmood xalay marada ka dhacday war meesha ciyaartu ku bay sagso adkay saa duum lagu dhaqi kare oo arbacadii waxa la garaacay Liverpool 2 gool iyo gool sabtidiina waxa la garaacay Man City 2 gool iyo ber wariyahay Michael Arteta waa maajige ya ba Arsenal ya u noolaan karaba war waa isbuuc labadii gaala waaweyn baa laga baxay ha kuu waa weynaa ma la saaray hore laga hamuya abkay Man City iyo Liverpool dishoywa ma Chelsea iyo United baan u daahina bay leeyihiin markaas bay qeylo dheer ku qeylinayaan maanta annaga Saleh Maxamed Qadarow u tilaabsanayna annaga tartiib koole iska talaabsanaynaayo koobka maalintan qaadayno talaad iid baa kuyaas markii leen xukri jidada ma taqana maalinta aan koobka qaadayno iida iska iman doonta annaga dadka wixii hore iska sheegay Arsenal ever way ku hayaa leen macna talaad iid baa kuyaas heer talaad iid baa kuyaas iid baa kuyaas cid la raadayo waka Arsenal tak tak sadare anaga tartiibko len isaga tilaabsanayna aha mis wareerineyni tartiibkeena isaga soconayna anaga macna buuqna ma jiro ya talaado idba ko yase ya talaado idba ko yase macnu waxay kala jeedaan maalintan koobku qaadayno iida iska iman doontaba ya ahay waka Arsenal walaa warkeed waa kacsay cidda uu Cumaad mid laba haysa kare wana Arsenal markii koo ilaatanad uu xalay gaaraysay finalka FA Cup ka ogowna waa kooxdu ugu badan tartankan oo 13 jeer bay qaadeen tartankan waa tartankoodii ogowna xalay waxa aad loo hadlayaa goolkii 18 baas xalay ku dhaliyay kooxda Arsenal kaga dhaliyeen Man City wana goolkii hor Aubameyang 10 kamid ciyaartoogii Arsenal 12 kamid Tokoo iyo tokoo ciyaartu xalay garoonka ugu jiray 10 kamid ayaa kubada isku baas baasay kadibna Man City gool baa lagu dhaliyay baas yaa ila Arsenal difaac leeyahay shabariyan banuunina waa garacda waqdiyashi kamal daariga Premier League uu yar cidan 18 baas dig ayaa Man City gool lagu dhaliyay tab iyo loo garaacay amal ayaa xalay Man City gool lagu dhaliyo marka waa Arsenal cidda tan tirney baa isagu raali gelin siiyay xalay taage raali gelin bixiyay kadib markuu barti soo galay isagoo farta dhex u taagay Man City dhayay waniga badinay yaa laba gool markii dambe marada ciistiyo waxa weeyaan cidan waa xali gool bay gaarinay oo laakiin waxa lagu leeyahay isweydiinaya oo Man City ma sidaan bay ugu cadcadahay Champions League yaa oo Man City ma sidaan bay ugu cadcadahay inay Madrid Champions League ka reebto oo ay Champions League ku guuleysato maya ay maya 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 wa wanan la dhihi karimida
ستي هديبة حالكي بريها لو أركيا عيارتي بنمد ويلي ذاتي عيارتي حال ويلي ذاتي وحا مركز سؤال قلنا يا إني ما ستي كوريا الكوب كان كوكو ليس كرتو إيو إني مدريد ريبي كرتو أي سؤال قلنا يا معنطا وحن اللي هاي أو ميهي ما ستي وعد عدانك تاج مليين كان معنو حوى يا متغانا أو ما ستي لان بيها الدب علاج مليين كان ومعنا هيا يكون صبيحي كران معنو هو واحد معخول الله يبالو قلنا هاي وارديلا بحال هاد لوخ يورمتا قنا وصفي عمان عيارين بولا يحي كلن كي سدهمتون نوان رغني سانو عيارنا حميد حالنا ورا رسانو حميد انو عيارنا هورتا انغو بنا ادم بان هاي ولا يحي اد بين نوغو فينا لبد عيار لسو داف لبد كوخان لا عيارين بولا يحي برسا سو كار لي عيارت مدريد وحو لا يحي يا هدي ان واخ كبدل وين سدان بولا يحي يا ماركا واخ فرصت ام هيسن ولا ان مدريد ريبنو واخ فرصت اه وما هيسن دون ولا مي بي وحو لا ان خلط كي قادانو هدا او لبد عيار لسو داف ان ليدني اما ان ما تخانا سمي وقلت كينا قادا كروينو لكن ولا هدي بس اذا انا عيارنا مدريد ما ريبي كرنو ولا يحي ماركا مان سيتي عمامد اي لهي والله انا وحو عمامد الحين سيتي موقتا وكوخا لغوس بخي كرو والله هذا سيتي ولايد اسكو سارنيسو والله دد ولايد لا سارتو سيتي اقول لي دته معناه ولايد معناه محل الله انت قنا ان هذا وين سوف ريسه تيرادو مدريد مان سيتي عاو فيرسنا انيغا مان سيتي ولايد سارنيا نيمكا ولايد لا سار كرو ورني كان مونوكو او مونوكو حتى ولايد لو سار واي هذا كور جملك كرم تقنا مونوكو كرب من كان نما كان متعبان ويان ورنما كان سكست حوق بدين نما ما اهل لو توبري اي وراو اسكوليدان او اي غوشه ودينتان او اي متخانه اسوالان غوش وو واشان ورنما اسك عيار عيار بروني قروح بدل ما الاهل وبروني ارسنال كان اسك اكتمال ابريان دفاع قلو 19 بروني جينا بدريسا مركا نما كان ورنما قبو او وخبا ان متخانه لوغه فدين مركا داد ليلى ستيان قبر ودغنا ولا قبركا خساره كو دوي هي كلي نما كان وليغود بو لوغ يقانا ان لوغه حسبيو تدر مركا لو ادنا محل لا متخانه ستي تدرهم ريبيسو أنا محاير بتقارن توترهم أي صوب عيسو ستيال ريبيا وأنا داعي سيدي مركن نمن كان ولايد ما بلا سارن كرو نمن كان ولا جهس بيع أي سميل ما بلا جيا بيع حاليو شنقول بلا فردي كور مريها ميلان ويعت كاتي كور ريا عيارها سيد الله جوس رفتن ولا ميلان زدت عيار بلا عياري لحبي يقول يستي لو برا جبي كشيء يا مدن الله ما دم ملا ما بدي ميلان شيلة تنقول بلا ليه عياري قدم بي تاني سير أمرك الله جوس رفتي خرون فارس كقدم سقال قول بس على قدر لي وريها ميلان دبي شلي سكور أبو بيون إنه كسيجو كدور كوكر سوي هني كلامه مع عابو أرتيتا كده oo mayor xal wuxuu sameeyay waa waxaan caadi ahayn Greenwood Manchester waxay doonaysaa in heshiis cusub ay ka sixdo oo uu kooxda kula sii joogayo ciyaartooga kan ee Mason ya wararka ugu dambeeyay waxay leeyeen Manchester ciyaartooga kan way abaal marinaysa maadaama uu qaadanayo xil ciyaareed ninka kan runtii aad u fantastiga Gadusi kulli Arsenal uu ka tagayba loo maleenaya xal markale ayuu ciyaari kari waayay wararka ugu dambeeyay waxay leeyeen Mati Gadusi Barcelona buu ku biiraya oo waxa lagu bedelnaya Philippe Coutinho Arsenal Coutinho bay qaadanaysa Gadusi wuxuu ku biiraya kooxda kubada cagta ee Barcelona oo wararka ugu dambeeyay ay maanta Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Aubameyang wuxuu isoo xasuusinayaa uu leeyahay Thierry Henry wuxuuna barbardhigayaa legendiga Arsenal Henry buu barbardhigayaa kadib markii xalay Arsenal ninka u ciyaaray Aubameyang sidii gol Henryed buu dhaliyay gol Henryed gol Henryed ma taqaana hadad ma qashay bari anigoo dhahay gol Messiid ku waa kubadaha gol haya laga dul qaado marka loo yimaado odago Messi ma dhigo faraha jigle lagu siinayaa gol waa laga dul qaadaya gol haya gol Henryed ma taqaana inta gees kaga yimaado ayaa geeska gol laga dhalaya xalay Ederson lugiisa koos bixiyo khatar badan u dhaliyay Ferdinand wuxuu leeyahay waxaan Henryo bay buu leeyahay ninkane waa sidi tiyaron ribu u lalaya hatta wuxuu leeyahay fan bersi kan waa nin gaajab u leeyahay gool buu aad ugu baahiyay buu leeyahay waa nin qatar badan Gareth Bale caawa markala ma ciyaari doono baa leeyahay ciyaartan kadib markii dabaaldegii Madrid la arkay isagoo aan dabaaldegayn oo aanba kamid ahayn kooxda la arkay marka waxa la leeyahay ninka la yiraahdo Gareth Bale waxa la leeyahay ma ciyaari doono caawa kulan kugu dambeeyay Liga Madrid oo Alcantara wala Ars waxa uu ku biiray oo aad loo saadalay inuu ku biiri doono kooxda Liverpool hadaba Liverpool Alcantara ku biiray waxa Liverpool la qodonta koox aad u xoog badan oo balu fiirsadka dhex Fabinho Henderson iyo Thiago Salah Mane Firmino Robertson Gomez Van Dijk Alexander Arnold Alisson goolka wala Liverpool markala bay inay baamusho Premier League doonaysa waxa ka yaabinaya taageerayaasha Barcelona inay doorteen ninka ugu fiican xiriirka kooxda Barcelona uu ahaa Marc Andre ter Stegen waxa la istirgal aan Barcelona gool badan laga dhalin laha Messi wuxuu soo galay ciyaartoog labaad halka Griezmann oo galay booska 18-daadu waa codaynta ay baraha bulshada aad ka loo hadalayo in xilli ciyaareedkan Messi uu dhaliyay 28 iyo 8 gol u dhaliyay kooxda Barcelona 4 koodi kulan uu ciyaaray waxa la xilliyadkan waa ninka labaad ugu fiicnaa Barcelona ninka uu koodi ugu fiicnaa Barcelona xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa Stegen oo maxay la Stegen aan Barcelona gol badan baa laga dhalaa laakiin Griezmann kaalinta 18-daad buu galay baa leeyay kasoor la ayaa uu ciyaari doonaa kulankiisa ugu dambeeya kooxda kubada cagta Villarreal wuxuu doonayaa inuu Arsenal maamul ka noqdo ama uu la liiga ka shaqeeyo doonayaa kasoor xilli ciyaareedka isagoo waayay la xataa uu wacdaray markaan wuxuu isku bedeli doonaa director ciyaaraha
هاي ليريس ويسوريس دون تبلي هيو ميلر يو ركالو بيرسن دون تبلي هيو كوتشران عيارتو جو هارتي يو مادام يكوسو بين هريال كويس جعبروني يانو ويلبي عروسان يان بلالي هاي يا هالك عاوة لشيغ يو من يونيتي نكوسو عياري دون تويركا مارشيال يو فرنانديس يا غريوود راشفورد ماتيش يا بوغبا ويليام يسي لندلوف مقواي والمساكي يدقاي وعيارتو قود هانو عياري ورقولي كوا كاي رنتي كوا عيارتو كوا عياري دونا ستي تلابش لعبين كخالي دون تبالي مدحوينها لليغا جافر تبيس كاسو بريهان كوحو من ستي كودا قن ايه لها يقع الدالة دربة ايه تكوان انقنا حلقة غادو من ستي مرك محكمة دين لفو شوير التاني كان تبيس وكسور جيدا ان ستي لغا غادو قناحي شميو ليغا او سمهن وحو تشاوع فضو مريا بالله كوحو كو بدا عقتها ايه لقوما قعب النابليو نانشيريان كان من ستي كو حكلا بارادني لكن نابليو بقارك او ساريين وحكلا قومي سنع عيارها وليم وحو رجيني انو شرس شي سدح سنة وصيحو هدا نو شرس كيلن بولان وحن وصيحي شي سكوح سدح سنة اي اوغل لبا سنة مرة بولاي هاي عسماعيل بن ناصر او ترقد وح بيشي حالي قول بولاليو لصعو نيكان قطر ويان بريهان اد بوك عصي هاي لنصعو وانيكا كو قولي استي اللاعب كو قفي عن افريكا حل عيارتك اللي صورنا عفاي وانيكا كاعها كل يواك ها عياره ارسل العمد دا لما هيستكرو ستي دا تعبان تهاي ولا مدريد دي وجداس كو قاربتو ولا مدريد كو دافكرين يا عاو ورا جري دونه وش كايرو ورا جري دونه رير تلاقي ادبا كوياسي واندين سلامة رير ارسل الو تلاقي ادبا كوياسي هاو رنتين وإيمان دون تامانك ملاحو قالي دون تاكوبك نمت قريب